anaga saaka xilmaanada markaas aragnay oo mooshinka aan soo diyaarinaynay waxaan cabireynay dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan sidoo kale waxaan cabireynay dareenka golaha shacabka runtii waa arin argagax leh oo hooyo Soomaaliyeed oo caruur agoona haysata oo ninkii guursaday oo isagu ah agoonta la korinaya ama agoonta la koriya ahayd inuu dab qabad siiyo oo uu gubo oo adduunka ku cadaabo run ahaantii waxaan isleenahay arrintaasi waxay ka baxsan tahay dadanimada ka baxsan tahay sharafta ka baxsan tahay waxay ka baxsan tahay karaamada bini'aadamnimada ka baxsan tahay lool hooyo lool cabdicaziis maxamed oo run ahaantii dasin nabada gurigeeda u joogtay inuu ninkaasi si bareera u dilo waxay runtii nagu tahay annaga dhambe dhaawac nagu tahay haddaan ahay baarlamaanka soomaaliya sidaas daraaddeed sharaaca alislaamiya oo la yidhaahdo maqaasida sharaaca alislaamiya midka ugu muhiimsan waxay tahay in nafta la ilaaliyo nafta in la ilaaliyo diinta in la ilaaliyo maalka in la ilaaliyo marka horta dhibaatadaasi runtii waa dhibaato madow oo bulshada soomaalida u noqonaysa maalmaha foolfoosha xun oo madow oo runtii aan meel laga mari ajirin oo qof walba ceeb ku ah waxaa kaloo meel kadhac ku tahay hooyooyinka soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha bulshada soomaaliyeed oo meel aysan hooyo joogin aysan karaama iyo dadnimo aysan joogin in lagu xadgudbo hooyooyinka soomaalida waa mid kale wey midda intaasoo dhan kasii daran dhib hadduu dhaco oo qofku ama uu waalan yahay ama uu gab sameeyo waxaa la rabaa qofkaas in la qabto la hor keeno cadaaladda maxkamad la saaro jazihiisii iyo abaalmarintii uu lahaa in la mariyo wey marna ugu dambeya waxaan ku baaqayaa dhowr qodob baan ku baaqayaa in hay-adaha amniga oo waddanka meel walba ay joogaan in lagu wargeliyo ama lagu amro inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabtaan haddii uu waddan ka baxayna in loo gudbiyo booliska caalamiga loo gudbiyo qodobka labaadee kale maamada waxay ka tagtay caruur yar yara oo agoona oo aan qaan gaarin in dowladda soomaalidu ilmaha iyaga maadaama uu falkan yahay fal argagax leh in loo sameeyo kafaalaqaad oo ilmahaas korintooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu ay dowladdu la wareegto midda ugu dambaysa bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan rabnaa in loo midoobo ficilka foosha xun in loo midoobo oo qof waliba dareenkiisa inuu ka cabiro ayaan baahnahay guddiga adeega bulshada iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda iyo dhammaan guddiyado dhan arrintani way quseysaa sidaas daraaddeed in la adkeeyo in la soo qabto xadgudubka lagu sameynayo gabdhaha soomaaliyeedna in shuruucda laga adkeeyo oo si fiican ficila lagu daro qof baa la dilayaa waan iska baxsanayaa sida hadalkii ra-iisul wasaare xamse uu lahaa qof baan dilay ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisana waxaa laga rabaa inay xildhibaan ninkaas inay soo qabtaan xabsiga la horkeeno ma garanaysaa kiiskiisa la horkeeno qof maanta baxsan kara ma jiro adduunka sawirkiisii lahayo muuqaalkiisii lahayo meel uu ku noolaan kara ma jiro marka isagu soo dhiibo laakiin hay-adaha dowladda booliska nabad sugadda milatariga iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan arrinta ayada in loo midoobo si fiicanna looga cabiro guud ahaanna waxaan diidanahay oo runtii aan dhaleecaynayaa xadgudub kasta oo loo geysto gabadh soomaaliyeedna waxay dhabarjab ku tahay dadka soomaaliyeed marka aad iyo aad baad umahadsantiin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 204 Reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo